daawadayaal kusoo dhawaada caalan sida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarakum bell fur. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay muuqaal dhallinyaradii weerartay saldhigga Balidoogle ee dowladka magaalada Muqdisho, islamarkaasina saldhigga ugu weyn uu yahay Soomaaliya ee ciidamada Mareykanka, islamarkaasina gebi ahaanba 17 xubnood Al-Shabaab ee dhulka la dhigay, halkaasina laga arkayay qaraxyo waaweyn ciidamada Mareykanka ay qaraxiyeen gawaarida qaraxyada siday, iyo amiirka ugu sarreeya Abu Cubeyda oo kasoo muuqday muuqaalkaas. Muuqaal 12 daqiiqo soconaya ayaa kasoo muuqday amiirka ugu sarreeya asiga oo dardaarminaya dhallinyaradii weerarka kusoo qaaday Balidoogle, islamarkaasina la arkayay ayagoo aad u faraxsan, islamarkaasina weerarkii soo qaaday. Hase yeeshee, magacyadii ayaan soo gudbinaynaa iyo raggii fuliyay weerarkaasi. Hase yeeshee, waxaa inuu suurogelin karin muuqaalkaasi inaan YouTube kasoo dhigno ama muuqaal ahaan usoo qaadano, maadaama aan sawir ahaan kasoo qaadanayno. Hase yeeshee, Al-Shabaab oo soo bandhigtay magacyada 13 dagaalyahanna ee Shabaab ee fuliyay weerarkii Balidoogle, islamarkaasina Mareykanka ay dhallinyaradaasi dhulka dhigeen. Xarakada Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal 10 daqiiqo ka badan soconaya oo ku saabsan amiirka oo sugootinaya ama sugootin u sameynaya dagaalyahanadii qaaday weerarkii ay dhowaan kooxda ku qaadeen saldhigga Mareykanka ee Balidoogle, islamarkaasina weerar xoogan halkaas uu ka dhacay. Muuqaalka ayaa lagu soo bandhigay ilaa 13 dagaalyahanno oo weerarkaasi fuliyay iyo dardaaran cod ah oo u jeediyey hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, ninka lagu magacaabo Abu Cubeyda, ayaa dagaalyahanadaasi kula dardaarmay inay weerarkooda si fiican u fuliyaan oo ay laayaan dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasi, ayuu dardaarankiisa ku yiri. Inkastoo weerarkaasi si weyn loogu soo qorsheeyey, haddana Al-Shabaab una suurta gelin inay gudaha u gasho saldhigga Balidoogle, waxaana iska caabiyey ciidamada dowladda ee ku sugan bannaanka hore ee saldhigga, islamarkaasina gebi ahaanba 13 ciidamadaasi dhulka dhigay, iyadoo la arkayay sawirada laga soo qaaday meydadka Al-Shabaab halkaasi lagu jiiday. Haddaba aan idii akhriyo magacyadii dhallinyaradii weerarka soo qaaday ee 13-ka ahayd. Lambar 1, Maxamed Cabdi Axmed. Lambar 2, Ibrahim Cabdullaahi Jibriil. Lambar 3, Axmed Siyaad Cali. Lambar 4, Cabdiraxiim Xasan Ibnu Xasan. Lambar 5, Yuusuf Jamaal Sheikh Cabdullaahi. Lambar 6, Cabdi Cabdullaahi Cabdi Nuur. Lambar 7, Cali Naxris. Lambar 8, Shariif Macalin Xasan. Lambar 9, Isaaq Suubo Macalin Cali. Lambar 10, Maxamed Cabdullaahi Sheikh. Lambar 11, Iido Cali Cadow. Lambar 12, Xuseen Maxamed Axmed. Lambar 13, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed. Hase yeeshee, dhammaan intaasi dhallinyarada ahayd oo soo diray Abu Cubeyda, islamarkaasina dardaaranka u fidiyey, ayaa halkaasi dhulka la dhigay. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalku aad u sii dheer ayaa lagu arkayay faahfaahinno dheeraad ay bixinayaan iyo qorshayaashooda ay soo gudbinayaan. Hase yeeshee, daawadayaal, qodobka kale haddii aan u xigno, dhinaca kale, gabdha Soomaalid oo guulo waaweyn ka gaaray doorashooyin ka dhacday deegaanka Mareykanka, islamarkaasina Minneapolis Minnesota, islamarkaasi ay gebi ahaanba gabdha Soomaalid ay kusoo baxeen, waxaa sii badanaya halganka ay ugu jiraan inay deegaanka hoose ama dowladda hoose ay ku guuleystaan. Ummadda Soomaalid ee ku sugan Minneapolis ayaa soo badanaya doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabto gobollo ka tirsan dalka Mareykanka ayaa waxaa guulo taariikhi ah kasoo hooyay gabdho Soomaali ah oo ku guuleystay doorashadaasi, islamarkaasina ayagoo la tartamay rag cadaan ah halkaasi ay dhegta dhiigga u dareen. Naadiya Cabdirasaaq Maxamed iyo Safiya Khaalid oo ah gabdho Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka ku guuleystay kadib tartan adag oo ay la galeen doorashooyinkaasi golaha deegaanka ee gobolka ku yaala gobollo ka mid ah magaalada dalka Mareykanka. Hase yeeshee, halkaasi guulo taariikhi ka gaaray. Gabadha koowaad oo ah Naadiya ayaa waxa ay kusoo baxday kursiga golaha deegaanka magaalada St. Louis ee gobolka Minnesota, halka Safiya Khaalid ay ku guuleysatay golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalkaasi Mareykanka. Naadiya ayaa heshay 63% codkii la dhiibtay, halka ninka kale ee la tartamayay uu isna helay 38% oo keliya. Sidoo kale, Safiya ayaa heshay 69% codadkii la tiriyey ama la dhiibtay. Aad ayaa ugu faraxsanahay, ayay tiri mid kamid ah, aad ayaa ugu faraxsanahay in anigoo gabar Soomaali ah oo xijaaban oo ku guuleysto kursiga in aan u tartamo xilka, waxaa igu dhaliyay in dalka uu yahay dalkayga, aan doonayo in halkan aan nolol ka sameeyo oo ma doonayo inaan dareemo in aan ahay qof marti ah, ayay tiri ama BBC-da u sheegtay Naadiya Cabdirasaaq Maxamed.
sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay doonayso in ay wax ka qabato kirada guryaha oo ay sheegtay in ay tahay mid qaali ah oo dalka oo dadkani aysan awoodin inay iibsadaan guryo raqiis ah ayay tiri. In la ii doorto waxa ay tusaale u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka iyo Muslimiinta iyo in wax walba ay doonayaan ay ku guuleystaan ay ku guuleysan karaan oo dalka Mareykanka uu yahay dalkooda ayay sii raacisay Naadiya. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdisalaam Aadam oo ah nin Soomaaliya ayaa isna sidoo kale ku guuleystay guddiga waxbarashada ee xaafadda Fariiday ee isla gobolkaasi. Natiijooyinka ka soo baxday doorashooyinkaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaalida Mareykanka ee muddooyinkii dambe taariikh cusub sameynayay isla markaasina halkaasi dabaaldegi cusub soo bandhigay. Dhinaca kale ciidamada Itoobiya oo xirxiray gabi ahaanba mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyaashii Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta iyo taliyaha ayaa ka haysteen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka biyo diiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan khilaaf xoog leh kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yiri. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan kadibna ay si toos ah ula shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayay xubnihii la xirxiray sidaa ku sheegeen. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintani iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadii siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taas oo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madobe isla markaana qabsaday Caleema Saar aysan ogolayn dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina oo khilaafka sii xoogaystay. Waxaa dowladda Soomaaliya dhinacoo kale cuna qabateen waaweyn ay saartay maamulka Jubbaland, hase yeeshee iminka wax wada shaqeyn ah ma ka dhexayso oo arrintaasi waxay tahay mid sahal amuurah ay tahay. Dhinaca kale guulo waaweyn dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay iibinayso shatiyada shidaal oo soo saaristeeda dalka islamarkaana la sheegayo balaayiin dollar in lagu doonayo bisha December waa markii ugu horeysa taariikhda oo dowladda Soomaaliyeed ay mar kale iibinayso shidaalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay bisha December ee ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaalka sahminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa Reuters u sheegay in December la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka. Waxaa soo bandhignay 16 xirmo, ayuu yiri wasiir Cabdirashiid oo ku sugnaa magaalada Cape Town ee dalka South Africa, halkaas oo kaga qayb galaya shirka shidaalka iyo saliidda Afrika. Waxa uu sheegay in xogta laga soo ururiyey ciidda ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah 15 xirmo oo ay ku jirto saliiddan 30 bilyan oo barmiil, hase yeeshee ay tahay mid aad loogu farxo. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ku adkaystay 15 xirmood ay aad ugu fog yihiin xuduudaha badda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, halkaas oo iminka muran uu ku taagan yahay, ayuu yiri. Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gabi ahaanba ciribtireen burcad badeedkii Soomaaliya, taas oo sahlaysa in badda laga soo saaro saliid isla markaasina adduunka ay iibsato. Soomaaliya waxaa horey loogu yaqiinay burcad badeed, argagixiso, deganaansho la'aan iyo wax kasta oo xun, balse dowladda federaalka ah ayaa iminka samaysay wax kasta oo ay awoodda si ay dalka u xasiliso, ayuu yiri wasiir Rashiid oo shirkaasi ka hadlayay. 10 sano ee tagay ma jirin xitaa hal dhimasho oo ka dhalatay burcad badeednimo, sidaas darteed xeebaha Soomaali waa amni oo la maalgashan karo, ayuu yiri isla markaasina shirkadaha aysan wax cabsiya ka muujin.
waxa uu sheegay in maalgelinta shidaalka iyo saliidda Soomaaliya ay abuuri karaan shaqooyin cusub isla markaana ay ka hortagi karaan in dhalinyarada ay weecdaan dhanka rabshadaha isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay noqon doonaan dad aad u shaqaysta isla markaasina ay dareemaan in dalka dakhligiisa uu aad u korayo Soomaaliya waxay haysataa khayraad ay raacdo kadib markii ay soo saartay saliidda sidaas darteed ma jiri doonto dhib ka dhashay khayraadkeena ayuu yiri isaga oo tixraacaya dhibaatooyinka ay dalka qaar kala kulmaan marka ay soo saartaan khayraadkooda Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in la filayo in madaxweyne Farmaajo uu dhawaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda hor yaalla aqalka sare ee Soomaaliya taas oo dhabaha u xari doonto in dalka ku soo laabtaan shirkadaha shidaalka sida Shell iyo Exxon Mobil. Hase yeeshee arintan ayaa ah mid aad loogu farxo maadaama shidaalka Soomaaliya mar kale dib loo iibinayo hase yeeshee ummadda Soomaaliyeedna ay guul u tahay halkaasina boqolaal kun oo dhalinyaro ah ee shaqo ku heli doonto. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar oo beelka furo oo daawarkii u dambeeyay warar kale oo xiiso leh ayaa naga filanaysaan.